kulladay deekana berigaas lagu diiday. Habashe hataa anagoo sidii unu qaada ayaa inan deeqa la yiraa soo qaaday. Deekana runtii waan aad baan uga xumaaday. Markii dambe dee biyad bay soo dhex qaadaan arkay. Waan kaba dhaafay baan isiri dee umurtii oo dhan dadkii o dhan baba saa kula wada qabe maxabad keligaa ka calaacal. Marka heeskaas dee waad maqasheen waase waan idiin sheegaya waxoogaa yar waan kaaga soo qabanaya. Afar iyo tobnaad iyo dayax saaro markii aan ku ega baabshir ku muuda kuma araga tuyadaayniga mid kula midabe haddaan uurka uurka lagu sidi ubaxi baxayo. Waa hagaagan ubax. Marka inkasta oo xataa ay dhacday in heeso ay dumar qaadi jireen waxaa kasoo qaaday oo waxaa kusoo heesay oo weliba haddana heesta laftigeeda ama beytkii inantu qaadisay rag isaga soo heesteen oo dhibaatadaas haysay mid bilinliqa xagga fanka shakhsiyan. Laakiin ma kugu yeelatay niyad ahaan ama ma kugu yeelatay ma u aragtay in dhibaato dhinaca fanka maadaama qof hees uu lahaa ama uu qaaday oo lasoo qaaday aad tahay oona ku wareysa ma jecla su-aashan? Aad iyo aad bu erigaas muhiim yahay. Waxyaalaha ay sameeyeen dadkaasi gudaha ku dhaqan sida heese aanu maqalnay oo ah wiil baa wuxuu ku heesayaa sida rucufta naasaha rucufta miyuu ninaasa leeyay waa maya. Taasoo kale sida tu kaloo yana aan maqlay oo ah soo xidha canaabida canaabi deeninma xidho laakiin dumar baa xidha. Horto aad bay u dhib badan tahay aad aadna wax looga xumaaday weyaan fankii oo ilaa heerkaa maray inay raggii soo qaadaan heesihii dumarka ma jeclin midnaba inuu dumarkeena heesihii ragga qaadaan ma jeclin. Raggiina waaba ragge yuu cunaabi iyo sida rucubta naasaan soolo lagu qaadiya waa ereyo aad looga xumaaday weeyaan. Taasi mid maahan ku raacsanahay walaal. Dhowaan waxaa jiray albam aad soo saartay oo cusba waxaanad magaciisu ahaa ama aad kubagiisu heesahaasi sidee kusoo baxeen albamka? Had iyo jeer marka laga hadlayo in qofku fanaanka xilligan weliba imika la joogo inuu albam soo saaro heese lix heesood ama sideed heesooda way dhib badan tahay yaa sida gacan ka jirta? Walaal waa runa aad bay u dhib badan tahay. Habase ahaata aniga waxaa gacan iyo geystaa inta badan yuusuf shaqsiyan subxaaniya oo ah odaygeyga uu tumaa uu duubaayo waa farsamo yaqaano masaristi weeyaan qalabkii waan haystaayo xagga iyo imaaraadkan ka soo ibsaday. Marka horta inta aniga ii fududeynaysa oo aad bay u dhib badan yahay fanaanta aad bay ugu dhib badan yahay duubitaanku balse aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin anigoo qalabkii haysta ninkii duubay haysta farsamo yaqaankii haysta aad bay ugu fudud tahay inaan caawada soo saaro albam cusub gaal la yiraahdoalbamkaa ku jiray yaa u badan ereyada waxaa sameeyey qaar ina la yidhaa cabdi bashiir oo hargeysa jooga inan yaroo dhalinyaro oo aad iyo aad abwaanu ah oy laxanadana ku kala laadheen heesihiisa daa-uud iyo ninka la yidhaa cabdikarintiir ay ku kala daa-uud calmustafaa iyo cabdikarintiir ay ku kala laadheen inta kalena waa in dee midba meel aan ka keenayo qaar uu codeeyey ninka la yidhaa cumar aadan xaggaa jawiidka ah. Marka hadda kahor intaanu dir dhaba ku kulanay heesaiga diiday markaa laba hees buu ku lahaa sida maxaanaga heeskan hashaqo ma sidanba ninkaasa laxankiisa lahaa iyo hees kale odaygaygu uu laxameeyey xataa yuusuf sheekh muumina wuxuu ku ladhay heeskan hanad la yidhaa isaga heeskuus naaxiyadda u sameeyey heeskan hanad ee albanka la magac baxay isaga u sameeyey laxanka muusigana ku ladho dee tumayan maxaa albankaa laftigiisan jeclaan la dhowr heesoo kamid ah midba qayb kamid a albankaa laftiisu ahaa albam aada loo sida taahir doogle ama hawd caale ilaa naftu ku hiloodo
waalidkeeda talayna xataa waa ku jirtaa duray bay ahayo waa xabeebsana marka waa sidaa xaggii ugu dambeysana waraysiga waxaa kaalay heesta guulalo oo kulley dhaqan saan ku hayo heesta erayadeeda qaar ka mid ah ay dhaqanka xaggiisa tahay ducana ay tahay balaynu kusoo xidhno xagga waraysigeena ama barnaamijkeena maxaawa taayada maxaa heeskii dhaqanka ahaa ee uu sameeyey ninka la yidhaahdo sama sheegsi axmed awgeed wada jirko inaniyo sahra ilay haa waxa weeyaan kulow allow nakarkaarada sama garanaye kulow allow guri roonnage okeel ku dhalay guri roonnage okudunisaal guri roonnage oy kudunisaal kulow allow eswaasaa saddexdan ku qaadinay laba maanu ahayntaa kuwii horan saddex labalaba ku qaadinay tan laakiin saddexdan ku qaadaynaa gabadh xalimo cali la yidhaahdo iyo aniga iyo gabadha saare laisba qaadinay marka wasaa ugu dambeyntii maxaad caawa daawarayaasha telefishinka madaxa bannaan ee imika ku daawanaya maxaan ka gaadi waxaan dadkayga bulshadayda aan ku soo dhaweynayaa gacmo furan aada iyo aada loogu mahadsan yihiin aada iyo aada waan salaamayaa waxaan leeahay salaanta aan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu